أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر لوال ورقة هبينمي على سيدة ميديا وهبينم التلادة سوغلي سوغل بحساسي هاي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسي سفارة مريكان كأو دقنين دهسون قدير تيمامول كفرماجي إسلام مركاسنا هنجباد عروس لسيي دولد مريكان كأيا ورقاد أي قدير توزارة داري مهد برد صوماليا كوار جيليسي إن عنقبتين لساري دولد إلتريا إيو مسؤولين كترسان دال كاسي إلتريا وجيد كلا سعود سينتا مريكان كأيا لغو شيغي إن أي تاي إن مقدشة أي كفي جيناتو حرير كأي للاي دهي دال كاسي إلتريا مادام سراكيل كترسان عيدن كإلتريا أي كهول غلان في لا صوماليا سيدا أي ورباهن تو عقيدين دولد مريكان كأيا سيدو كلا شيكتي هدي آنان حلو هلين دقال كسعود وقوي جيتو بيا أي qabtayna hor le saari doonan madaxda Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu wadaa in uu booqdo dalkaasi Kenya waxaana magaalada Addis Ababa booqasho aan la shaacin shalay ku tagay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ka hor inta aanu la kulmin xubhayaha arrimaha dibadda Mareykanka waxaa sidoo kale ay maamulka Washington ku guuleysatay in uu dhaco shir loogu arinsanayo xaaladda Itoobiya oo lagu waday in uu ka dhaco magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda todobaadkan si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xiriir qoto dheer la sameeyay dalkaasi Eritrea la sheegayna saraakiil ka tirsan dalkaasi Eritrea in ay filaa Soomaaliya ka qorsheeyaan dagaalada iyo farsamooyinka uu adeegsado madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dhagar qabe Faad Yasiin si kastaba ha ahaatee hadii arintaasi ay sii socoto waxaa hubaalahay in dadka diiga loo darayo madaxda filaa Soomaaliya uu horeeyo Farmaaji Faad Yasiin iyo inta la shaqeeyso dina akala raisul wazaar roble oo u ambabahay magaalada Dhuusamareeb wafdi uu hoggaaminayo raisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa u ambabahay magaalada Dhuusamareeb caasimadda galmudug wafdiga Roble waxaa qayb ka ah wasiirro iyo xildhibaano iyadoo u kuurgalayo magaaladaasi sida ay ugu diyaar garoobeen qabsashada doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya ammaanka Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyay iyadoo shalay ciidamo koofi gaduud ahay ay ku sugnaayeen wafdiga Roble inta ay joogaan waxaa la filayaa in kulamo uu la qaato madaxda galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada xubna ka agda xafiiska raisul wasaare Roble ayaa warbaahinta u sheegay in engineer Roble safarkiisa Dhuusamareeb kadib uu sii aadi doono magaalada Gaalkacyo waxaa bilowday maanta raisul wasaaraha safarka uu horey u sheegay inuu meelaha loo asteeyay in doorashada golaha shacabka ka dhacayso uu tagi doono si kastaba ha ahaatee Roble ayaa iminka dardar cusub la soo baxay asigoona ku soo wareegi doono dhammaan goobaha ay ka dhacayaan doorashada federaalka Soomaaliya Thank you.
isbitaal jasiiro dowladda aysan nagaa xawaar rabnaa ay qolcad ka dhisto maadaama ay deegaan saxweyn intaasoo badan ay ku nool yihiin hantida dowladdan aad difaaca ka rabooshada arki doonto insha allah ummadda reer balcaanigu afkooda iyo magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa waa idin taageersannahay waa idin garab istaagsannahay doonnimada iyo dadnimada waa jecelnahay waxaan rabnaa inaan hal farin idiin dhiibno ummaddan hal dhibaatay qabtaa dhibaatada ay qabto oo ugu daran waa dhibaato ummadda soomaaliyeed kala dhexaysa laakiin annaga waxaan aaminsannahay markaan nahay reer shabeelle dhahay shabeelle dhahay ama reer balcad inay xoolaha culaaska annagana saarayaan niman ummaddan dhibaateeyey ee khawaarij ah ee dadka iyo dadka dhiiggooda caadaystay ee been aan laga tacbi karin ee xoolo laga raaca karin ee dhallinyaradii marin abaabinaayo ee maamooyinka afraata sacu hanjabaya joogaan dowladdan waxaa isleenahay tabana idin kaga qaadamoyn amay hagadeena jirtaa mar maxaa idinka rabnaa inaa gadka nagala dhaafo dadka masaakiinta laga duubaada cadowga maxaa yeele qofa qabaasaya tiimkata meeshaa kamid maaha qof geedka geedkata kamid maaha guri waa lagu fataha haddii beerta tacmaana inshaalla meeshaa noo taagan waxaa rabaa marka qawaarintaas in xal loo helo maanta saraakiishii ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii iyo madaxweynihii state cid maqan iima muuqato waxaan rajaynaynaa insha allah in baaqayn wax laga qaban doono waxaana kasii jeclaanaya inay ma joogto inaa horka ku dhawaaqdo si hawsha noogu qabsoobto asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu